لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا شين جواهر حسين هل قد نقل سعتان وشانل كانوا جواهر حسين إنه ما مشوا إن طبعا إن قصوين كينا ضدك قصوين كي يسوق بيو ضدك حد الربع إنه يسوق بيان وسوق بينا وسوق بينا يا قصوين كينا إن شاء الله تعالى. أصبروا أصبروا السبر جميل سمرك وجميل وقرح بدنيا هاي مركا إن شاء الله تعالى وسوق قدبنا يا هدو ربي سبحانه وتعالى رالك نقض أنا بإذن كجعل إنا سوق قدبيو وح لقى قاطو وح بدن لقى فهمو أني قابا الروابو وح بدن إن لقى قاطو وح قف والبوح وكالبحو أني قابا ديارو أني قابا أباهم بو الله مستعان وحاك لأن آن ربعنا إذن شاقو قبر هادو كهر إيسو دعي لها دي إنا أسو دعيسان قبر أسويل ويد نبنتها يا بايداس إيسو دعي دلبانيسا وإيسو دعي لها دي ودعي إن شاء الله إنو إلهي مرض كاسك كهر قادو وعبسانيسا عبسيا دريما لها دي مركو ودعي إن شاء الله هادا قصة دا مانتنو هاين عجيب واي إن شاء الله تعالى وحاك كا قادنو وحاك كالبحنو نوحي مركاس أودين إن شاء الله تعالى أذين كوايدن كين واي een horta gabadhaan waxa ku faraxsanahay in aan isnaqaanay 2014 ilaa iyo ha 14 in aan isnaqaanay oo gabadha aan dareensana inay wax sikiyihiin markaas ana yani ani waxa ahay sideedaba dadka aan jecleen qofka bil aadanka in qasab ay hadal kaga keenan qofka haduu jecleysto waa isku daya een markaasna sida hadda oo ah uu ahaa qofka dadka loo dhex gali kara u bartay markaas ma aheen hadii markaas aan awood u lahaan lahaa isku wadana ku nooleen runtii wax badan aan ka saacidi lahaa balse ma dhicin waqtigaas aan xiriiri jirnay hadda markay dib iila soo xiriirtay aan qoraalka dib u wada raacnay anay ayda markaas aan isfahamnay in aan hadda ka hor hadli jirnay aan dhihi jiray abaay maxaa sikaa maxaa kaa qaldan xagee laga haystaa aan dhihi jiray subxaanallah waxay leedahay ayda abaay maxaa markaas kugu hadli waay ana waxaan ka shalaynayaa maxaa markaas aan wax walba kugu weydiin waay balse maysan dhicin ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qadaray in ay isoo gudbiso qisooyinkeeda iyo waxyaabaha haysto dhibaatada haysato insha allahu tacaala walaalo qaalo ismaan lahayn soo si dhaqsiya ayay kuugu soo jawaabaysaa walaalo laakiin alxamdulilah dabcan qof aan qoraalkiisa u jeedo ama wicitaankiisa u jeedo lagama yaabo inaan iska indhatiro qofkii aan ka qabo waayo telefoonka mise aan usoo jawaabi waa ogow markaas ma agjoogi telefoonka waan ka fogahay maahee anigoo agjoogo telefoon ama qof cod ha iisoo duwo ama qof salaamu calaykum ha iisoo diro laazim waan furaaya waa laazim waan furaaya ma fahamtiin إن شقها هاي كلية كوما دارين لكن هذا بقى جوجو إن شاء الله تعالى وإذن سو جوابا بإذن الله أنا ماشي ما أنت أتاجنها أذن كإجارسي أذن كمدي حين وحقوا هاي هذا أذن كأهان لهن طبعا مال مجاري لهن سدى عن أذن كسو جواب وينا وحد هين أحبابي تهين إن ضد عن جعلها تهين ما شاء الله تسمر والبني يدين وهاي أوكي إن الحمد لله ولا لو أنا قد يبكي هيستا والله كلا بد وما وجي ماش وإجا هيستا ولا الوان لجيستا قسوين كا يو سيدا أد ولا صوت لصدتك عليها كو حفظ أمرك ولا القالي أنا قا أنا ير أي هو يدي لما تأذى وما صنت هاي جزاك الله خير حبيبتي إن مر ولا بإلى سعود إنه وانكو فرح سنة هاي ما شاء الله تبارك الله وحيد هذا هو يو أنا ير أي لما تي وايو سيدا أقصونا هو يدو ودين كان نلاش لكن ربي أيانا jeclaaday oo oofsaday 2007 sidoo kale aabahay ayaa asaguna geeriyooday 2009 waxaan la dhashay laba wiil oo kaliya oo ka jiran mid mira jiran yani labada wiil mid ay jiran oo maskaxda mid kamida ayaa maskaxdu ku jiran yahay mid kamidna cuuriyaan waaye almuhim waqtiga aabahay geeriyooday aniga waxaa jira wiil iga yar waxaan jiray leedahay wiil aniga iga yaraa jiro maxay radaasi wiilka iga yar marka waxay noqotay inaan mas-uuliyadda walaalahay aniga qaado walaalkaygii curyaanka ahaa aniga ayaa u meeri jiray timaha ka xiiri jiray inkastoo aanan haynin dhaqaalo aan ku daryeelo aqiirkii waa uu geeriyooday 2012 anigana walaashay aniga walaashay oo baadiyaha deganayd ayaa noo timid kadib aniga waxaan go'aansaday inaan kasoo tago oo aan nolosha reerkayaga wax badan aan ka bedelo intaas waxay dhahday maadaama walaashay ay baadiyaha ka imaaday wa fahmuusina umaleyna si fiican maadaama walaashay ay baadiyaha ka imaatay waxaan jeclaystay in aan walaalahayga wax aan u qabto in aan dalka isaga tago oo wax badan waxaan isdhihi karo heblaayay waxaas ku saacidi kartaa walaalahaaga aan ku saacidaa jeclaystay marka waxaan imi dalka oo yani dalka carabta imiday dhahday walaal qaali qisadeyda waan kugu dheer
وان كوغو ديري ايغرال نقو طبعا ما يما ايغو ديرو قاليي قصدادا ايغو ما ديرو ما شاء الله قصوين كدا دير ان اقريا ان قصوين كاغنا رمتي قصدادنا ما ديرو وانا كحما هاي هو الهي هاو نحريستو ابا الهي هاو نحريستو ابو الهي هاو نحريستو ان شاء الله تعالى ان ولا الوحان كلا كل مي نفتي دي ان نقضو قف شقين كري qof shaqeyn karin arabti markaan raaco isdhaho u soo shaqee dhurufti dadkiina waad ogtee wallahi ma shaqeyn karo wawar aad u badan ayaa ihaayo waxaan arkay saudi waxaan arkay wadankaas in aan dadkayga waxba ugu qaban karin waayo waxba iima dhigmaan oo ma shaqeyn karo waxaan aaminay inaan nafteyda waxba qaban karin marmarka qaar waxaan iska dhigayaa inuu jin igu jiro inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hasbunallahu wa ni'mal wakeel qaliye wallahi waa ka xumahay qof sidaas oo kale saudi hadda ka hor inaan ku arkaa jeclahay muhubi laakiin dad waxaa jiro allahu musta'aan aan shaqey karin ayaga jecel inay shaqeeyaan laakiin aysan awoodin inay shaqeeyaan way xanuunsan yihiin xanuun baa haysto ama waxyaabo hore dhibaato hore soo gaarta qalbiga ugu taagan ma awoodaan inay shaqeeyaan dad noocaas oo kale waa arkay waxay u baahan yihiin musaacidi u baahan yihiin daday lahay la hadlaan ma haystaan dada waxay gudahooda ku jiraan u bandhigaan ma haystaan dabcan soomaaliyaan ahay beri haddaa wax ii sheegtid beri dambe banaanka ka maqlaysaa beri haddaa wax kuu sheego beri dambe banaanka ka maqla dhibaatada ii haystaa wax kasta ka weyn laakiin ani jawaahir haddaa ahay waa sheega ma ahe waa sheega waa fardi baxa maxaa iga jiro beri meel kale ka maqal ma ahe soo dhig hadaa rartid wallahi shaqo kumilihi ani hamishay inaa fardi baxay oo aan hadlay oo gudahayga nadiifiya muhiim iyo farxaddayda muhiim iyo shaqo kumilihi waxaa qoraalka meel ku arkaa iyo in kale iyo qof haddii loo sheegay shaqo kumilihi laakiin dadka isku mid ma ahan dadka isku mid ma ahan subxaanallah almuhim waxay dhahday waxaan aaminay inaan nafteyda waxba qaban karin marmarka qaar waxaan iska dhigayaa inuu jin igu jiro maadaama aanan dadka wax u sheegi karin si ay dhaqtar ii geeyaan oo lay baadho in xanuun layga helo ama inuun aan xal helo walaal dhibka igu weyn ayaa ah waxaan rabaa inaan isdilo laa ilaaha ila ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin laa ilaaha ila ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin laa ilaaha ila ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin wallaahi qaaliye waan ka xumaa macaantooda aada ugu xumahay aad iyo aad iyo aada ugu xumahay waan ku dareemayaa aniga jawaari xuseen aan ahay wallahi waa ku dareemayaa qaali sida aniga inay ihaysta kuu dareemayaa sida aniga gudahayga inay xanuunayaan oo kale kuu dareemayaa sida aniga inaan booskaas aad taagan tahay aad taaganaha kuu dareemayaa okay marka waxay dhahday allahu musta'aan wallahi ma ogi sababta aan isu dilayo keliya inaan warwarsanahay unbaan ogahay marmar nolosha quuska soo istaagayo saddex jeer ayaan isku dayay inaan isdilo walaal anigoo carabta la joogo yaan jaranjaro iska soo tuuray waan jabay saddex maree dhahday aan carabta anigoo joogo saaran aan isku dayay in aan isdilo marka ugu horeysa waxaan sameeyey jaranjarada iska soo tuuray waan jabay lugtaan ka jabay laakiin cidna imay weydiin dhibkayga anaa waan dhacay ayaan ku dhahay marna waxaan cabay kalorkiska kalorkis waa taqaaniin sax si fiicana u taqaaniin waxyaa kan oo guryaha lagu nadiifiyo oo jeermiska dilo dabcan kaloriinka wax ka xun oo ilaahay abuurtay ma jiro okay kalorikiska ilaa hadda cid ii ogma leh suuli aan cid u dhaqaayay ayaan la galay dadka waxay moodayeen inaan shaqeeyo inaan dhaqaayo suuliga laakiin waan cabay ilaa afar mar ayaan xoog u cantuugay laakiin waan matagay kadibna banaanka ayaan u soo cararay laakiin dadka ma oga inaan cabay dhakhtar ayay i geeyeen faleebo ayaa lay sulay waana ka soo tagay dhakhtarkii walaal waxaan ahay qof xanuunsan mana ogi dhibka meeluu iga haysto waxaan nafteyda u nacay ma ogi qaali maxaad dardaaran ii siin lahayd wallaahi waan iska ooyaa waayo gudaha ayaa i xanuunaya walaal suuri haddii aadan qoraalkayga aadan fahmin waad mahadsan tahay qoraalkaaga si fiicana u fahmay qoraalkaaga aada u fahamsanaa qurxay waa fahamsanaa qoraalkaaga si fiicanaan u fahmay qoraalkaagana waa nadiif waxaan rajaynaa anigana si qurux badan inaanu u aqriyay
انا واك حما هورتا قرحي ان دبكو كو هيست ادا او خمهي الهي سبحانه وتعالى حكا صارو الهي سبحانه وتعالى قربها قصيو اني اي اصحاب تيدنا قربا كونهي ان شاء الله تعالى اصحاب تيدنا ويكوسو دعينايان بارسا وحنون سنتهاي وحا وباهنتهاي دكتور ان لا فديستي غودهاغا بابوخا وخبا غودهاغا كبوخا وحارتا قفا او هدشيت وحارتا قفا او بندكتي وحارتا قف سيرها وكو خفداي وهدني من نفس الوقت قسيناي رأي قسيناي وحا وباهنتهاي قف ولال اكديغتي وحا وباهنتها قف صاحب كديغتي وحا وباهنتها قف نلاش از دیگر کردی تو قف کن ماشاءالله علی له واقف ولال وحابه انت قف کدرنسیه این محرر داس وحنا اسمینی سیت قلت ایهین این ایسن اوبه نین ایهرا نفت عزیست عزیست اینا گرسید ادوم کان او قروح بدنیه ای الهی سبحان و تعالا نعذاب وإلهي أوري أدوك أن سبحان الله قفك نفتي سدافي عذاب أم بأودن بيسة أودن بيسة مرك وح أباهن تها قفك فهم سيا نلاش عن إني قروح بدن تها قفك فهم سيا إن أدوك أن أو فرحت إيه تعلو أدوك أن إني فرحت أن الله مسعان إني عبادة ست كلية لجو أوري مرك يوحص أن إلهي سبحانه وتعالى أن أي كوين هاي وحابها أنت هاي إن صلاة أبدا ست ذكر إلهي أبدا ست استغفارتا لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إن صلاة الليل أدقتت ضحى أدقتت إن صلاة الوتر أدقتت الركوع السجود ربي جاج سبحانه وتعالى أكو أشيقتت أنا وشارع دقنا ما أنت هدينا إذا قد إيه فرن فيديو دوبو يا الله كريم المهم ان الهي وكوروي هي marka waxa u baahan tahay in rabbigaaga aad la qalweysid rabbigaaga waqti la qaadatid rabbigaaga subhanahu wa ta'ala aku oydido gacmahaaga kor u taagtid rabbiyo mali qarik adahdid ilaahu malihi qofa adiga ehen ilaahu adiga umba halka raba adahdid ilaahi subhanahu wa ta'ala u bandigtid xitaa hada islaadahay qof bil aadan aku qalsoon tahay ma jirto oo taleefoon soo qaadanaysa waa duubaysa codkaaga duubaysa waa dhageysanaysa oo soo cilcinaysa adiga isdhageysanahay adiga isdhageysanahay بل محاكا قلدن محاكو صباحاي آيت الكرسي بادي أذكار الصباح بادي أذكار المساء بادي إن الله مسعان أذكار النوم أقري إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى حل دكتك وقسينا يا بإذن الله الكريم طبعا عني جواهرنا ولا شاذا هاي وقتي والبواء سويعي كرتا وقتي والبواء إلى سوحريري كرتا وقتي والبقربة قوها قروحي وحاتها قبر قروح بدن وحاتها قبر قالية وحاتها قبر عن الهلي كريم وحاتها قبر قوان سطي إني ولا على هذا وح أقبطه لكن قدر تيا أكو قد عادي مركا ما متهت إن ما هن تاس معنى هذا ما هنا قف حنتهاي تاس معنى هذا ما هن إن قفنا لش كدا عاتهاي بل قف الببلي آذنا وح حنون سنكرا وأني جا حنون سنكرا أتقوى إداونا ما أنت حنون سنكرا ما فهمتي مركا إلهي سبحانه وتعالى هكو عافيو إلهي سبحانه وتعالى وحاس جودها وكجر رب سبحانه وتعالى هكاس وصارو وحلاقي يا با لبعت ذي يران تلا أصوم مرت إني سامن كو يالتي أو باهنتها قف أو بندكت قف جودها جو نذيفست قف قدر أنت نفس sa u baahan tahay marka aniga walaashaad ahay mar walba ay ila soo xiriiri kartaa insha Allah taala waxaan rajaynayaa masar inay ugu iimaan doontido garab isku noqon doono insha Allah taala wan ma santiin walaashin jawaar xuseen oo idin leh ku soo dhawaada channelkayga subscribe share like comment wadankiina ilaahay soo ka naga aqbalo ilaahay amaashan naga aqbalo ilaahay subhanahu wa taala in hanaga aqbalo in ayamahan cibaadada sameeyeen insha Allah taala wan ma santiin dhamaantiina subscribe share like comment iyo dhankiina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maanta qoraxa ku aadina qoraxa ay haysano markaas darteeda waaye insha Allah wa maasantiin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh